aslaamualaykum waramatlaahi wabarakaatuu soo dhawaadaaatalig ku xianjanaakeiwsbawasibkii waxaa maanta inii wadaa qiso xanuun badan qisadan waxaa ka baran kartaan cashro badan ee nolosheena quseeya iyo xirfadu mararka qaarkood siday nolosheena faaiide ugu leedahay hadababa yaan qisada wax wrudhacanaga siin kahor intaana qisada bilaabin saaxiibayal waxaynaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka layk badan saartaan si uu meelfog u gaaro gambaleelkana furo si aada u hesheed qisooyinkaaan maalilaha janaalka usoo gelino wixay warbixin gaar ahaaneydna waxaad noogu soo diri kartaan instagramka ee halkaa naga soo raaca haddaba aan bilowno qisada qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd labadii kun iyo toddobadii waxay ka dhacday waddanka tuunus waxa ay ku dhacday qisadani wiil dhallinyaro ah kaasoo lagu magacaabay maajid maajid isaga ayaa saaxiibka qisada iyo qofka wariye ee qisadan ka sheekeeyey sidan ayuuna ku bilaabayaa anigu waxaa la noolaa qoyskaygaoo ka kooban hooyaday iyo laba walaalahygiga yaryar nigmarkwaajiradadanoaabah waxaudhintayanigoo aad u yar xaalada maadi ee dhaqaaleheenna aad buuu hooseyemaragagarabwaaanasiin jiray maadaam aabaheen qoyska biili jiragarabna sinjiradhintay adeeradeen oobilkasta waay noo soo diri jireen wax yar oo biil ayagayaku tiirsanen myane nolosheenwaa noqon lhed mid burburto dhulka gasha lain dhaqaalha yarkaa noosoo diraanbishii nogu caawiyn noloshena kaafin jirtay aniga waqhtiga waxaan dhiganayay dugsiga sare maadaama da-da sideedi toban sane aan ku jiray laakiin ardayda dhigta dugsiga sare dhammaantood waxay lahaayeen talentiyo mid kubada talenti ku leh mid wax akhriska talent ku leh mid dabaasha talenti ku leh mid orodka talent ku leh lakin ninka keliyao waqhtiga aan dhihi karo bilaa talanti weeye wa aniga sababta waxaan talenti kuleeyahay maba garanaynba xaafadaa tegi jiray

xiigaasna omter in la helaa aadba u adkeed sidoo kalena qiimaha ombtrna aadbuusarakwaaau yiimacl wax obutr xaafada iyaal ma jiro laakin qaabkaaaiguwa qoresi kliyaayaan eegtay qaabkaas ayaa anigua wax ugu qoray rograma maaliabrkacashiranoo dgsa ad furfurtid ayaa maskaxdeda ku saefgaraysna marka sidaas ayaan u isticmaalaymacaik ayaaigu yii runaaant wiilyo xirfad ayaadmu ledahay alanti gaara ayay combyuterka ku leedahay ee kombiyuutarka ku dadaal oo xoogga saar maalintuu macalinka hadalka igu yidhi ardayda kale way igama seereen dhammaantoodna way isoo eegeen laakiin aniga wax muhiimada ma siin kadibna markii galaaska laga baxay guriga ayaan aaday anigoo aada u faraxsan macalinka hadalkiisina mar walbe uu maskaxdeyda kusoo noqnoqonayo markuu igu lahaa xirfad waxaad ku leedahay

markaad waxbarashada ku dadaashid iskuulka dhammaysid aada jaamacadda safarkeeda ku jirtid markaa waa khasab komutir waad helaysaa laakiin inta ka horeysa dadaal oo kaalimo sare dugsiga sare waa inaad keentaa markaad dhammaynaysid waayhay baan ku ihi hooyo anigay hooyo maalintaa waa soo noqonnay guriga ayaan wada nimi markaan guriga wadanimi ayaa hooyaday waxaa soo wacay mid ka mid a adeeraday kaasoo lodho nabiil nabiil waa ninka ugu aqoonta badan adeeraday sidoo kale waa ninka dhanka lacagta mushaaharku qaato kuwa kale waa ka mushahar badan yahay xoobaha waxaa la dhigi karaa

sababta kombyuuterka ayaan aada u caashaqsanahay waxaan isritalowma ku dhahdaa adeerow hadiyad waxay iga soo dhigtaa combiyuuter laakiin haddanana waan ka yara xishooday sababta hooyadai ayaa waxay nagu soo barbaarisay inaanan dadka wax la weydiisan ee wax walba aada rabta inaad heshid lagu dadaalo la shaqaysto xoogaagana lagu soo dhaacsado

tusaalahaan haddaan buug u baahdo kale haddaan wax suuqa ka soo gadanayo kale qofka keliya aan wax weydiisto waa hooyaday cid kale aan wax weydiisto ma jirto xataa adeeradayda kale haddaan xaafadahooda tago waxba ma weydiisto xataa hadday gacanta iisoo taagaan oo dhahaan how waxaan qaado waan ka diida

<applause> ايا وحي قصو هور موضوع كهد ليا هكركا وهن ياوي موضوع ادبانو ايجي كدونو معانيك ايا دبق صولاتي مركو معانيك ايه محكو يري معان سؤال بار ربعينا كويديو معانيك با يروا دي ويدين كرتا ماجدو وانكاقاتي وابيا وحكو يري معان هكر معنيه سماع الانفانسي akb wu gu yiri hakan micnihiisu waxa weye intaad qof xogtii dhexgashid aad xogtiisa ka xadidtuqof bangi acaggujirbangigisay jabsnagtkoqof facebookajabsans sawiradiis wi ayad soo qaadans ku riktsidtusqofba gmilkiska jabsansa xoogta muhiimkaugu jirta ayaad lasoo baxasa ama mararka qaarkood shirkadaha waaweyn xarumaha amniga ayaad jabsanaysa oo oog muhimkdac

waxaan isreniyo hakar aad noqotid waxaa noqonaysaa nin laga dameeyo dadka ayaad caawineysaa garab ku siinaysaa dowladada ayaad hadaarata securitigeeda iyo amnigeeda ku ilaalineysaa waxyaalaha soo noan baa niyadeeda kusoo dhacay laakin dhibaatada jirta ayaa ah hakar aan noqda combuter ma haysa taabaa ka horeysa combuter ma haysan guriga ayaan iska im waxaan sameeya garan waaye hooyo aya waaanku ii hooyo

da kale markii loo eego anigii isaguna saaxiibo ayaa ahayn laakiin muraad isagu talant wuxuu ku lahaa ama xirfad baan dhihi karaa dhanka akhriska

owaad anigana waxaan ku baasay kaalinta saddexaad wiil ayaa inoo dhexeeyay oo keli ah laakiin aniga waxaan ku rajo weynaa inaan kaalinta koowaad aan ku baaso rajadaydu taas ayey ahayd laakiin kaalinta saddexaad ayaan ku baasoy waan iska samray sababto waxaan isyiriy wax akhriskaaga ilaa hadda

sida aan faraha ugula jiray ayaa hal mar waxa iga soo horbaxay websd a ku qoran tahay roilkiisa hakar mar hedg markan arkay ad ayaan u yaabay kadibna qaybta massagkainta tagay ayaan massag u diray sababto a hakar mar he qofky u qoran tahay wejiga waxa u saaran weji qarsoon oo daboolan oo maskrati ah badanaa caadiyeena waxay caado u leeyihiin akrsku ina wejiyada noocaas ay isticmaalanadiowaxaanu qoray akarkaside ku baran kara markaanfariintaudiray

wuxuu yidhi ma adigoo sideed iyo toban sano jira ayaada rabtaa hakarnimo inaad baratid ha mada xadidaysa inuu qofku hakar noqdo ayaa jirta may buu yidhi may sidaad u hadlaysid hadalladaadu way qanciyeen yidhi master hejow adigu meeqa ayaad jirtaa wuxuu igu yidhi afartan iyo labo sano ayaan jira marka aniga wuxuu iiga weyn yahay labaatan iyo afar sano de ahaan aad baan u kala fognahay waa nin dhali kara waanaxay aniga markuu igu yihi afartan iyo laba sane ayaan jiraa sababtoa hooyadii mar walba waxay igu waanin jirtay dadka kaa waaweyn saaxiibha ka dhiganin laakiin xitiraan oo waalidka oo kale ka dhigo waxaan ku yidhi adigu waalidkay oo kale ayaa tahay waxauu yidhi kaba sooqaad inaan waalidka ahay hadda ma doonaysaa inaan anigu ku baro hakarnimada aada hakar noqotid waxaan ku yidhi haa diyaar baan u ahay waxaan kugu mahad celiyo ma aqaan haddii aad hakar iga dhigtid waayahay wuu yidhi hakar waan kaa dhigayaa waana kubarayaa laakiin degniino ayaan wiilo ku siinaya degniinta koowaad ayay waxay tahay waxaad iga ballanqaadaysaa inaadan xakarnimadaada markaad hakar noqotid aadan u adeegsanayn shaksi aada isdagaasheen ama shaksi dhibaato kuu geystay aadan kaga aargudanayn yacnii aargudsi khaldan aadan ku samaynayn waxaan ku yidhi waa ballan wuxuu yii sidoo kale waxaadiga ballanqaadaa inaadan ku samaynen tuuganimo sidoo kale wax aan ogolayn sharciga inaadan ku dhaqaaqan hakarnimadaada waxaanku yii waa balan waa samayna intaasoo dhan wugu yii akar haddii aad noqonaysid waa inaad noqota hakar wanaagsan oo dadka caawiya sidoo kale dowladiisana caawiya looma baahna inaad noqotid hakar iska orda wuxuu raba iska sameeyo baxar nafsadiisa gasha hadhowdina noloshiisa ay burbur ku damayso iyo xabsi intuu lacaga jabsado xoogo aan loo baahnayn intuudhaco eahaaso dhan waa inaad ka taxadartaa wywaan ka taxadaraya yanku ii wuxuu yidhi haye cashirkaaad hakarnimada ku baranaysid hadda ayuu inoo bilaabanaya weliba xili kastoo habeen ah waa inaad galaaskaaga soo xaadirtaa wya waanku idhi aniga xiise saa-ida ayaan u qabay inaan hakar noqdo markaa master hedg xili kastoo habeen ah cashire ku saabsan hakarka ayuu siinayay qaabka wax loo jabsado qaabka macluumaadka qofka looga soo xado sidoo kale qaabka qofka xogtiisa intii loo dhexgalo loogu ogaado macluumaad sida bangiyada loo dhaco sida jimeilada loo dhexgalo sida xogaha loo soo xado waxyaalo badan ayuu ibaray kadibna wuxuu yidhi baraagtis garay bal isku day bangiga wadanka aada joogtid oo kale inaad dhex gashid xogtiisa kadib intaa baraaktis garaeyay ayuibu arka anoo dhexgalaya wuxuu yidhi xirfadaadu aada bay u sareysaa haddana si fiican baad u baratee

master hege macalinkayga ayaa tahay hayga tegin may buu yidhi aniga maadaama kuu faa'iidieyey inta aan garanayay hadda waan kaasi tegaya haddii aada rabtid in kale adigaa sii raadsan karoo baran kara waayahay baan ku idhi goo weliba ka walaacsan ka tegitaankuu iga tegay master heger waayo wuxuu ahaa isagu macalinkaygii wuxuu aha qof noloshayda qaali ku ah waa qofkii i baray nolosha hakarnimada waa qofkii iga dhigay hakar wuxuu iga tegay dhexal aan go-ayn master heger laakiin waa ku khasbanaa inaan aniguna siimaca salaameeyo maadaamauu isagu go'aansaday inuu sidaa noloshayda uga baxo marka waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah anigoo iskuulka imi waqhtiga waxaan ahaa fasalka labiyo tobnaad kn waxaa soo dhowaa imtixaanka shahaadiga ee fasalka labiyo tonaad markaan ishuulka sidaa u imi waxaanis aragnay saaxiibkii muraad saiibki muraad ayaan dareemay inuu walaacsan ya o murugeysanyahay waxaan ku yihi saaxiib muraad maxaaha kugu dhacay oo ku helay wejigaaga maanta muruga ayaa ka muuqatee nashaad iyo farxad kama muuqate wuxuu yihi saaiib arin ayaan ka walaacsanahay arin ku dhacay walaashay waauwalaahamaa udacawwalaawi ay isbarteen marka wiilka isbarteen sawiradada isoo dirayku yii sawiradedii ay udirtay wliwaudirtay miriidii aalabadeenu is arkin ogo sawiradada ayaan soo yaacinaya oo meelaha soia mdia baraha bushada aan soo dhigayawa inaan kulaaa rwalaha sawiraudirtauiaadusawirameldigqof aabahi aad ayuu caroonaya xataa waxaa dhici karta heer inuu gaaro walaasha inuu kow kaga siiyo marka qofkaas <muchas> ayaa walaashay sidaa ugalay marka aniga waxaan ka naxsanahay haduu baraha bulshada walaashay soo dhiga waxa ku dhici doono aabahi ku samayndoono walaashayna baryahan dhan oynaysay ayado ruuxeeda ayaa nafsadeeda canaanaysa waa samaysana maaqaan way iska aamusan tahay qol ayay ku jirtaa way marugeysantahaybs tahay qofka walaasha rikaataynaya ciwaankiisa waa inaad siisaa ciwaankiisa ah waan baaraya sug wuu baaray warqad buu igu qoray markuu warqadi igu qoray waxaan ku ihi kaba soo qaad walaasha an wax walba u xaliyey ilaa hadda kuma fahmin buu yii waayaha waad fahmi doontaye beri ayaan kulmi doonayaanku ii waayaha buu igu yihi markay galaasyadii dhammaadeen oo la fasaxay iskuulkii aniga waan soo tegay xaafadda ayaan soo aaday qolkayga ayaan galay kombyuuterka ayaan fahiistay kadibna ciwaankii ayaan kombyuutarka geliyey markaan ciwaanka geliyey waxaan bilaabay ciwaanka ninkaas uu leeyahay ee gabadha rikataynaya inaan jabsado markaan ciwaanka jabsaday waxaan ku arkay sawiro badan ay leedahay walaasha muraad kadibna sawiradii ayaan ka dhaliday sidoo kale waxaan ku arkay sawiro badan ay qoyskiisu leeyihiin walaalihiis ay leeyihiin koaalidiintiis ay ku jiraan sawiradiioo dhan ayaan kala soo degay waaan kusoo shubtay kmbtrga kadibna kmbtri ayaa ls kaga shubay waasoo qaaday maalintii xigtay markaan iskhoulka tagay ayaan u tagay saaxiibkii muraad waxaan ku iri saaxiib muraad

والسين. «صوت نيوال بوهكرا»

muadma aragtay waaan ku idhi may wiilkaaga muraad ma arag ee waxa igu damaysay maalintai imtixaanka ishuulka natiijadiisa la eeganamamaliaasugu asaysomaha hmaalintaasgudamysayedanu ii waay tii wiil yaho i dhegayso wiilkayga ilaa hada ma garanayo meeluu aaday meeluu jaani ciriib dhigay dhibaatadaasoo dhan adiga ayaaka dameywii side ayaa aniguga dameya

ayuu aadayaa ma malayn inuu tan xun oo negativeka aadayo waxay igu tiri idhegayso wiilkayga

aniga alaabtayda ayaan xirtay waan istiyaariyey adeeraday ayaa imacasalaameeyey sidoo kale hooyaday diyaaradii ayaa waxaa ka raacay airopoorka magaalada caasimada ah waxaana ka degay dalka maraykanka halka markaan ka degay dal casriya aada u weyn qurux badan ka dhaadheer daaraha wadankaa ka iminleh sidoo kale laamiya casri a leh wadan xadaaradiisu aada u horumarsan tahay wadan shaksi kasta uu ku riyoodo inuu tago ayaa markaa aniga waxaan u helay deeq waxbarasho

jaamacadka ayaa galay mudadii lixda bilood heed ayaandhamaystirtay ee luuqada ingiliishka sababtaa markii hore luuqada ingiliishka aqoon baan u lahaa laakiin lix bilood waa habka lahjadoodamaadaam lahja gaara dadka amerikanka leeyihiinqaab saxa luuqada ingiliishka uga hadlo markaan wadankayga joogay luuqada waan garanayey laakiin wadankan markaan imi waa inaan si fiican lahjada aanula qabsada si ficanwainaan luuqadooda u fahma wmarkaoogwan ku hadli jiray laakin dee luuqada aan ku hadlayay ma ahayn luada sidan ay uga hadlan wadna marnay joogan ayug hadlayangma hadli jiri sida dadka ariaanoo caadiga ug hadlaan ayaauga hadli jiray markawaa goaansaa inaan sii siyaadiyo wadankaasna waqtiga dalka mar wa ka jirtay cunsuriyeen oo dadka madowga ydadkaadnwhwanigdiaa masi saajeaa inaan shaqeysto gelina aan waxbarto marka wxaan ku arkay jaamacada wiil wadanka indonesia kasoo jeeda indunesiyan ah kaasoo waqtina jaamacada dhigta waqtina meel koviteria ah oo shaxay lagu iibiyo cuntada fastfuodk a ycuntada fudud lagu iibiyo ka shaqeeya markaaniga waaan jeclaa ninkaasoo kale inaa noqdod watina meelaha ka shaqeeya waqtina jaamacadda dhigto

وانفري بل كان كنشد سيدا اوفري مسي وحبكو جربة

waxaan ku idhi arrinaa boolis la wadaagaya ma jirto waxay dheheen wiilka meherada ayaa noo sheegay ee arinka wiilo maka tanaasulaysaa mise naftaada ayaad rabtaa inaad nacdid waxaan ku idi wyst anign ka tanaasulay waxaan booli usheegay ma jirto wyah wyah bay dheheen laakiin maadaama boolis hamisay ciqaabteeda waad mari doontaa aniga hadalkaas aadbaan ula yaabay waxba kama soo qaadin waan iskaga tegay oo maalintaa waxaan iska aaday jaamacadeyda

anigoo jaamacada usii socda raba jaamacadtgaloqoa seedisii galo ayaawaaanarkay addaadnin abwaawtaan kamid ua ayawataan minwtboskolad ma aywmarkameel leyr ayaa angumarasi too ywejiyadoda aadinajamacadmarkasiai ugaldhnwliwadabtaariboli idla wadagianboolika la wadaagaya arrinkii daraagiska aada meesha ku aragtay waxaan ku yidhi arrinka maxaa booliska ula wadaagayaa shalay baan ka wada doonnay raggii waxaan ku idhi arinkaas halkaasaan ku xidray may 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 adiga waa inaan ku jilcinnaa kadib ayaad ka waantoobaysaa jilcinta maxaad ula jeedaan baa ku idhi laakiin labadii ulaha watay ayaa ul igu bilaabay way i garaaceenoo madaxa ay garuun igaga dhufteenoo madaxa ayay waray dhulka ayaan ku dhacay aniga waan dhiig baxay anigoo dhiig baxaya de ayaa ardayda jaamacadda ila oraday waxa geeyeen husbitaalka halkaas ayaa liigu dabiibay kadibna booliska ayaa iyimi waxay dhhey raggii waxaan kuu geystay ma aragtay wejiyadoodii ma arag ayaan ku dhahay laakiin dee de kamarooyinka jaamacadda ka baara lakiin markii kamarooyinka jaamacadda laga baaray ama baabka ilinka jaamacadda ku xirnaa

ku xirnaa waxaan ka arkay wejiyadooda iyo meeshaay aadeen

uleyahay xoogaha sida loo baaro xogaha sida loo dhexgalo loo dhaliido isla markoba comuterkayga ayaan lasoo kala baxay waan kala furay markaan comuuterka sida u kala furay waxaan arkay farin ay iisoo dirtay walaashii munaad markaan sidaa u arkay

lakin wax muuqaal oo caddaynaana lagama hayo sidoo kale anagoo arday ahaa o waxbarashana loo soo diray ayaan maafiya faraha la galnay mafiyana waad garanaysaan markii dhallinyaro yar dhibaato ay u geysato maxay sameyn karaan ayay kula tahay waad iska garanaysaa waxay sameynayaane maalin maalimaha ka mid ah

waa jaamacadda agteeda ardaydii o dhan ayaa isku soo ururtay waayil markaa aniga waxaan u maleeyay in uuba dhintayba sababta waayil dhiigga ka baxay iyo qaabka lafdhabartiisa madaxiisa wixiioo dhan dhiig baa ka baxaya ilaa dhabarka halkaas way kala jeexantahay dhiig baa ka socda madaxna dhiig baa ka socda ma hadlayo miyirkiisa ayaa daboolmay wyiwaa qofka kliya o meesa igu hay oosaaiibkii ahaa marna an walaalkayg kale kasoo qaaday sababt wax walbaaubaangu cawi markaniga waa murogoodaiala fur yi indhah kala fur waay ugudbendadk meesa joogaay ambaa u yeray ambaat ayaa timi wyil ayaa la saaray aniga waa raacay wyi sbitaa yaerkbit

عبر كدب نخاطير تي ايا كصوب حي قلينك مركي كصوب حين وحن كويري وايل سواسيدي حالة ديسا وحي قولي صاحبك وايل حدا وان كبد بادي نخاطر qaliimo badan markaan ku samaynay waan ku guuleysanay laakiin saaxiibka waayil waxaad ogaataa hadda kadib laguhiisa kugulama soconayo oo jaamacadda adigii isagoo wada jir ah oo wada socotaan ma wada aadi doontaan waan yaabay hadalka maxaad ula jeedaan dhakhaatiir baa ku yira hadalka waxay dhaheen saaxiibka lafdhabarta ayuu ka jabay sidaa darteed saaxiibka waxa uu noqday cuuriyaan sauma socon karo markaan hadalka maqlay aniga aad baan naay saaxiibkygii la socon jiray meelahaan aadi jirnay xaraabaysan jirnay darte ayay wax diusoo gaae ababtoraga maafiyaaa dart aydib u gst ibkwyidar ywa dhanugu ceen aniga marknatnatrwyi aya qoa liiagooasgoaguwadakursiga uryaanada marka saiibkii waayi markasida arkayint daa

ayaa ku jirtay markaa aniga waxbarashadii jaamacada kalabar ayaan kaga soo tegay wadankan markawaoniwa nin asanjira sha ayaaraadiya meel kastan aa ka raadiyay wa waay lain ugudambeyn maalmaalima kami ayaa wadhaca mid kamid shirkadaha wadanka ku yaala ayaa koox tuga oo hakaris a shirkada lacag ay ka jabsadeen

markaa maalin maalimaha <muchas> ka mid ah anigoo shirkadda ka shaqeynaya ayaa waxay soo wacay saaxiibkii muraad saaxiibkii muraad muddo dhowr sano ayaa igu dameysay waan yaaba markaa lambarkiisa arkay

alkay ku taalo markaa isagai ayaan ugu tegay saaxiibkii muraad markiiaan saaxiibkii muraad u tagay waxaan kuu yidhi saaxiib muraad maxaa kugu dhacay intaasoo sano xagee isku qarisay wuxuu yidhi saaxib horta baxar baan galay mid ka mid a kambaniyaasha waddanka ku yaalla ama shirkadaha waddanka ku yaala ayaan jabsado lacagtoodii ayaan ka jabsaday markaa dawladda ayaa isoo <muchas> ogaatay waa lai xiray markii xabsiga lai geeyey sannad iyo bar aan ku jiray kadib waxaa lai ogaaday inaan ahay hakar <muchas> faraha ka xiran oo waxyaalo badan samayn kara markaa dowladdui waxay go'aansatay inay iga faa'iidaysato dowladda ayaa shaqo i geystay waxay dheheen shaqayso intai aada tuuganimo ku shaqaysan laheed si sharciyanaa ku shaqayso annaga nala shaqeey marka aniga waxaan qaadanayay mushaharo badan bishii dowladda xoogteeda ayaan ilaalinayey oo waxaha sirdoonka ayaan la shaqaynayey marka lacago badan baa qaadanayey haddana waxaan aasaastay shirkad aniga ii gaar ah

mid ah qoyskooda anigaa gacanta ku sii hayay nin waxa noqda shaqaysta shirkado badan ayaan sheer ku darsaday lacag badan ayaan hada haystaa injineernimadii aan baran lahaana meeshi ayaaba ku joojiyea iskuulka markan dhameeye jaamacadan aalaba sana ka dhigtay jaamacadii ma dhammaystiran laakin waxausaifadi igaarka ahd aangu isbaray ee hakarnimada xirfadaas ayaan ku macaashay oo ku liibaanay halkan ayana qisadeda kusoo idlaanaysaa idin ahaan saaiibya waa tala na siin lahaa hadii aad skiil ledaaama xirfad ama talant ku dadaal ayau dihila sido kale xirfadaa barta watigadwaxbarahadagui

ama helaana ayaa tahay sidoo kale markaad ku darsatid shaqo adeegnimo waxay noqonaysaa noloshaadu mid saraysa laakiin haddii aad tahay caajislow rajaynaya waxa inuu barto keliya xiisaynaya marku dhowr asbuuc wado ama laba beri wado

nolosha waayihii uu soo maray ninkii maajid ahaa halkan ayay ku dhammaatay idanka ahaan aan su-aal saaxiibayaal ina weydiiye maxaad ka baran kartaan qisadan maxaad ka faa'iidi kartaan fariintiina igu reeba komantiga hoose sidoo kale wixii fikir ah wixii tale ah isla komantiga hoose igula wadaaga saaxiibayaal waxay naga codsanayaa sida caaada inoo ahayd inaad muuqaalka layk badan saartaan si ay dhiiragelin noogu noqoto taasina shidaal ayay noosii noqonaysaa inaan ah muuqaalada soo badino sidoo kale saaxiib haddii aad jannaalka ku cusub tahay jannaalka sabskribe taabo gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha jannaalka u soo gelino siina sheer garay oo la wadaag saaxiibada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan ah haddaba waxay inoo balanaa saaxiibayaal qisada qisada xigta ee waa inooya kulan damee macaasalaama